halkani waa goobta lagu iibiyo qaadka qaybihiisa kala duwan, waana bartamaha magaalada Hargeysa. Buuqan aad arkaysaan waa qaadkii oo laga rogooyo gaadiidkii keenay iyada oo laga keeno dalka Itoobiya, taasi oo ay ka soo qaadaan baabuur aad u dheereysa oo noocyo badan leh. Gaadiidku markii uu keeno goobta qaadka lagu iibiyo ama maqsinka, waa laga sii qaybiyaa iyadoo ay qaataan dadka kale ee iibiya sida kabadhada, kuwaas oo iyaguna ku iibiya qaybaha kale ee magaalada. Qaadkani waxa uu ka mid yahay maandooriyaha, iyadoo dad badan ay ku xiran yihiin cunistiisa. Dadka cuna ayaa isugu jira dad da'a, meel dhexaad iyo dhalinyaro, taas ayaa keenta inay cunaan oo goobo kala duwan lagu cuno sida guryaha, meelaha ay dadku ka shaqeeyaan, iyo meelo si gaara loogu habeeyey qaylaadda, kuwaas oo ay ka shaqeeyaan dumar. Goobaha kala duwan ee qaadka lagu iibiyo waxaad ku arkaysaa sawaxan iyo qaylo kala duwan oo ka baxaysa iyadoo ay ku mashquulsan yihiin iibinta qaadka iyo kala guristiisa. Waxaa kaloo goobta soo buux dhaafiya dadka iibsanaya, kuwa kala guraya, iyo dadka shaxaadka u yimi ee ka qaadanaya shaxaadka, dadka iyagu qaadka badan iibsanaya. Xilligan waa xilli mashquul badan, waana xilli aad ay ugu hawlan yihiin qaadka, iyadoo qof waliba uu halkan joogaa islamarkaasina doonayo inuu qaato qaybta uu ku murqaami lahaa. Haddaba intaan u gudagelin dhibaatada uu leeyahay qaadku iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay, aan eego dadka qaadka iibiya. Ibraahim waxa uu ka mid yahay dadka qaadka qaybihiisa kala duwan iibiya. Waxaana ku boqday goobta uu qaadka ku iibiyo, isagoo iga sheekeeyey dhibaatada uu kala kulmo iyo faa'iidada uu leeyahay. goobaha lagu iibiyo qaadka waxaa hortaagan nin, kaasi oo ugu yeeriya dadka wadada maraya in ay qaadka iibsadaan, isagoo ku dhawaaqaya qiimaha qaadka la siinayo iyo waxyaalaha kala duwan ee qaadka uu ka kooban yahay. iyadoo uu qaadku ka mid yahay maandooriyaasha, ayaa waxa uu sababaa dhibaatooyin kala duwan oo u geysto bulshada, waxaana uu waxyeeleeyaa maskaxda, dhiigyarida, iyo caafimaad darro oo uu keeno qofka qaadka cunaya. Haddaba aynu ogaano dhibaatada uu ku hayay bulshada annagoo mikrofoonka la dhex qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidee ayay u arkaan qaadka cunistiisa, iyagoo ay ku kala duwan yihiin saameynta uu ku yeelan karo dhanka caafimaadka? Maxamed oo ka mid ah dadka iska daayay qaadka muddo badanna cunayay, ayaa iga sheekeeyey in aanu faa'iido lahayn qaadkani. waxaa fiican dadka caadiga wax laga duugo, nin hadeer intuu jibaneeyey gabigiisuba maskaxdu kacsan tahay oo dhadhankiisii afka uu ku leeyahay, dee wuxuu ku odhanayaa sidii nin xawad soo cunay baalku waa keefiyad buu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofka caqliga leh uu garanayaa waxyeeladiisa. Anigu hadeer 15 sano maalin wallaahi baan u garanaynaa ka qaday, maalin walba waxa uu yeelo waan garanayaa. dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqaano, xagna waan ka mayirqabaa, xagna waan ka waalanay. waxaan isleeyahay, qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa waxyeelada uu ummadda u leeyahay. kaan cunin waxyeelo u leeyahay, inan kaan cunin aabihiis hadduu cuno heedhe, dee aabihii baa cuna oo dhaqaalihiisii waa ku go'anyah. haddaan adaygu cunin, inankiisii baa cunaya oo waxbaa go'an adayga. war soomaalintuu yeelay ama dadkeena uu yeelay, qofka caqliga leh wuu garanayaa, laakiin qofka waalani dee qiyaasku waa ka maqan yahay. waxaan isleeyahay,
qaadku waxa uu noo yeelay waxaynu ka soo waaqsan karnaa ma qofaan wuxuu noo yeelay wax lay ku soo waaqsan karnaa qaranaha wuxuu noo yeelay wax aynu ka soo waaqsan karnaa ma qof waliba noo karnaa dhanka kale ismaan waa muqayil cunayay qaadka muddo badan haddana wada cunistiisa isagoo iga sheekeyay in aan qaadka la dayn karin isla markaana uu sii wadayo hawsha qaadka bulshadana ku boorinaya in ay cunaan qaadka salaada ha loo fadhiisto hadla koobiyo toban habeenimada laga kaco taa afkaya way qaadi sababtana waxa weeyaan in baalkani amaanku qayb ka qaataa dadku way foororaan in waxba ma qabsanayaan dadku markuu baalkani seelsi ku wanaagsan sababtu waa ayka way ku kala duwan yihiin fikradaha dadka cuna qaadka iyo kuwa aan cunin taas oo ay dadka qaar ka hadlaan dhibaatada iyo waxyeelada uu ku hayo dadka cuna bal maxay dhakhaatiirta caafimaadku ka yiraahdeen Jamaal Haaji Cumbul waa dhakhtar dhalinyaro ah waxaana uu ku takhasusay cilmiga daawooyinka ama drugska oo loo yaqaan pharmacology bal aan weydiiyo dhibaatada uu qaadku ku hayo bulshada waxa bulshadeena Soomaaliyeed oo dhan meel si joogto ah saameyn ku leh chaadku caafimaad ahaan aad iyo aad u xun yahay waxyaalo badan buu soomaalidu ku hayaa dhibaatooyin fara badan buu soomaalidu ku hayaa qofka jirkiisa iyo caafimaad ahaan dhibaatooyin badan buu ku hayaa chaadku haddaynu si guud ahaaneed uga hadalno ama si kooban chaadku waxaa ku jira laba maandori labada maandori ee chaadka ku jira waxaa la kala yiraahdaa kaafinoon iyo kaafeen marka labada maandori waxa ay sababaan oo ay saameyn weyn ku leeyihiin jirkeena guud ahaan iyo gaar ahaan ba maskaxda halkaas oo marka uu qofku jaad ka qabanayo ilaa aduma nusu saac ama ilaa shan toban daqiiqo ilaa nusu saac inta u dhaxaysa marka qofku jaad ka qabanayo waxa uu sameynayaa dheecaankii uu soo deynayay ama candhuuftii uu soo deynayay iyo waxa falgelaya dheecaankii uu jaadku lahaa kabacdi marka jaadka loo sii daayo dhanka caloosha waxa dhaca wax la yiraahdo waxa loo sii gudbiya dhanka liverka ama beerka kadib waxaa dhaca wax loo yaqaano first pass metabolism kabacdi waxaa loo sii gudbiyaa labada maandooriye maskaxda maskaxda marka loo sii gudbiyo waxa iyaguna sababaan ina soo daya dheecaan serotonin la yiraahdo sidoo kale adigu saameyn badan bay leeyihiin halkaasoo ay sidoo kale ay saameeyaan si kooban laba neurochemical ayay sidoo kale iyaguna saameeyaan oo la kala yiraahdo dopamine iyo noradrenaline marka guud ahaan markay maskaxda saameeyaan ay saameynta ku yeeshaan qofku maskaxdiisiba aada u shaqeynaysa dadnihiisiba aada u shaqeynaya dabeedna waxay odhanayaan iyow aad baan muqansanahay waxaan soo tacdo mada istaag buu keenaa waali buu keenaa cudurro badan buu keenaa hurdola-aan buu keenaa marka dhibaatada caafimaad ahaan iyada oo sidaasi u dhibaato badan yahay ayaa haddana qaadku waxa uu ka mid yahay nolol maalmeedka taasi oo ay dad badani ku xidhan yihiin hadday ahaan lahayd cunidda ka ganacsiga iyo soo dejinta waxaana qaadka ku baxa malaayiin doolar oo laga qaado dadka cuna kadibna waxaa loo diraa lacagta dalka Itoobiya oo isagu laga keeno qaad gabagabadii nuxurka sheekadeedu waxaan ku soo koobayaa qaadka ayaa si aada u soo gala dalka oo dhan waxaana laga helaa lacag aad u badan oo malaayiin doolar gaarisa taasi oo la geeyo dalka Itoobiya si qaad kale loogu soo qaado iyadoo qaadkanina uu ka mid yahay nolol maalmeedka ay dadku isticmaalaan ka ganacsadaan dad badanna ay ku nool yihiin waxa taasi ka dhalata dhibaato aad u waaweyn oo keenta waali xanuun iyo waxyaabo kala duwan isla markaasina ay ku dhibaatoobaan dadka qaadka cunaya Cabdirasaaq Shabcaan Telefishinka Caalamiga Somali Channel Hargeysa